السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قيرتوني السلامة في نما وناكسن وفيت عهو قميص تمع سو قليسو تمع وناكسن إلى نقارسي تمع ذا تم بقني دم قارت كن بلا داخو انت بكت الله عافية انت فيونا الله وسيادية انت دبان الله كقاعد ربك نيوال بمشو كدبان يا الله وفضضي وحبهن يا الله سيام dibka la ka qaado fulba muslimina wani salaam asxaabta soo dhawaada walaashin qadra qali inta xaqoosta filfil la shiiday black pepper la shiiday weeyaan kana waa black seed habad soo dhawaan oo sideeda ah mirhi ah heel aanahan paketkan ku jira ayaan inta ku shubtay glasskan aa waxaan karkarsaneena caano huruud yaa aanu hurud ayaan karkarsanayna halkaas galaas aan karkarsan rabaa soo xasida asxaabtaada la wadaag qaar harka bloqan dhanaa jiro qabow harka waxyaalo badan ayay daawo u tahay alaabtan ka faa'iideysta ciyaalka siin kartiin dadka waaweyn waarta waaweyn adinka dhalinyarada soo dhawaada galaaska caanaha inta ku shubtay dartan waxaan ku darsanayaa xabad sooga soo ogtiinna maxaad salaan asalaam aadu noogla dardaarmay inaan isticmaalno isku daaweyno mirhi waaye intaasoo ku darsana ani waa shiita inta badan laka hadama shiidna sideedan ugu darsaday caanahana soo karkarsanayna waxaan kaloo ku darayaa wax yar oo heel ah heelkeygu shiidan yahay heel caano carfaayo oo daaweysan insha allah ka faa'iideysta soo dhawaada walaashiin qadra qaali kusoo dhawaada youtube channelkeena kukuth qadra qaali filfil madow hurudda iyo filfisha oo isla shaqeeyaan marka waa inaa ku dartaa filfil wax yaraa ku daray intaa jecesha kuleela ku darsan kartaa dhibmale sabta caanaheeni dabkaan saaranay dabkaan shitay waxaan ku dareyna u dambeeyo hurudda budada ayaan haystaa tii cuntada ku darsanaa taas leo ku darsanaa haddaad tan qoynaysato dhimalo isticmaali kartaa haddaad dikri maqlaysiin caawa jamcawa masaajid agteena laga dikrinaya hurudadan ku darsanaya waxyar leh intaas bas aaday u yartahaa intaas iskuukaasoo karkaraan isku soo noqonana insha allah markay karkaraan waa hurudda xabad soodada filfisha madow iyo heel iyo caanaha intana saas isku karkarsanayna caanahana una soo karan asxaabta maasha allah caraf saasoo jaalo u noqdeen maasha allah caneen saasoo qurux badan yihiin haddaa badantii waa badsan kartiin laakiin keligay waaye ciddaan dhanaan ila ka argabaysan soo markaa alxamdulilah galaaskayga waaye intaan laakiin haddaa badantiin badsada insha allah ku caafimaadaysiin hargab qabo waxaad dareemaysadba u isticmaal lafa xanuunka hataa u fiicanta uruudda koobkana soo qaateen caanahana ku shubanayna waa iska miiraynaa heelka iyo waxyaalahaas soo jaalo yihiin ujeedin caana maasha allah wax yar oo huruudaana ku daray maasha allah koob qurux badan oo caafimaad leh maasha allah badalka wax kala cabi lahaad galaaskan cab caanaha ah qalajiyo fiican weeyaan qalajiyaashu waa ka raysan insha allah ilaahay daawa nooga wada dhiga dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waa inaa videogan videoga xigado ilaahay yaraado